السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحبي الأدي أدبا إن سلام يا إن بلعا وحاربا إن أنجا قرينو وحلو يقانو ويبسايت إلي جيبيلتي سيدا الله سعطان ويبسايت بان لهين ومي إيسي هاي تاه سولوشن دوت كوم مركا ويبسايت كاماركو سدح بيل وجرو ومسدح بيل وشقيو وخورال وصو بوست قريو أما موقال لصو ديغو يعني سيدا يوتيوب كعمل اما تيك توك عمل اما ميلها كعمل اما فيسبوك عمل اسغنا لعق با لغا شقيه ماركا كرايتيريا وليا ماركا كرايتيريا داس وليا وحلو يقانا ويب سايت اليجيبيليتي بل ويب سايت كينا انو او قلمو اما انو غاري خليي لعق لو فسخ لها او جوجل ادسنس وحلا لها او اقبل لها يو ان كلا ان غاري ما هدا ان عاورنا ان فيرينو سي ان قاركين حتى هدي اي ليهن حواي ويب سايت ay u jeegreeyaan oo xawaay oo insha Allah ta'ala markooda u fiiriyaan marka website eligibility ga een wuxuu ka caawin doonaa inaad ogaato website kaaga inuu la gaaray xilligi aad codsan lahayd lacagta ama xilligi aad codsan lahayd Google AdSense wax liira Google AdSense wax liiraada website kaaga in xayisiin loo siday oo tusaale marka qof website ka soo booqdo inuu xayisiin ku furanto xayisiin ma qofkas ku furmaya marka haduu ku dhufto iyo hadii kaleba adiga lacag baad ka sameeyaysa noocaas waxa loo yaqaan marka Google AdSense marka bal waxaan jeegreynaynaa website keenna tahsolution.com inuu gaaray xilligu lacagta sameyn laha iyo in kale sida u jeedin xagga ma Google ki xagga waxaan ku qoraya marka in http://googleadsensegru.com http://googleadsensegru.com xagga marka aan ku dhufto marka waxaan leeyahay click een sida u tusay waxaan soo baxay Google AdSense approval probability macna Google AdSense probability lagu aqbali karo inaad jeegreyso marka Google AdSense dadan faansaneen haddii waxaad u jeedaa waxa waxyaabahan haddii u jeedaa DV the best time waxaan laanmo waxaan u jeedaa xayisimo isla website kan aan hadda soo galnay ee xagan.com ku qoran tahay xayisin baa ku furan marka lacag buu ka sameeyay hadda booqashadan aniga soo booqday lacag buu ka sameeyay marka noocana wax loo yaqaan in lagu aqbalo waxa loo yaqaan Google AdSense marka bal inna la aqbali karo ama inaan gaarnay xilligana la aqbal laha aan jeegreenna xagan saa u jeedo waxa ku qoran tap your website marka Google AdSense wuxuu ku ogolaanayaa inuu website kaaga lacag ka sameeyo waana website ku ugu yaraan 3 bil inuu jiro oo 3 bilood uu shaqeeyo laakiin haddii website kaaga tayo fiican leeyahay oo wax walba u dhameystiriin 3 bil ka yar ayaa lagu ogolaanayaa inaad lacag ka sameeyso marka bal aan jeegreeno ciwaankeena wuxuu ahaa ama linkigeen addresskeena wuxuu ahaa tahsolution.com tahsolution.com xagan ay ku qorantay review ayaan click ku siin wow great saa u jeedan en xagan waxa waay tahsolution.com ka u jeedan waa ciwaankeeni ciwaankeeni marka wuxuu xiray lixdan scorekiisu waxa waay lixdan oo xagan passed wuu pass gareey laakiin xagan bal aan akhrino note ogo if your website score is more than 65 haduu website ka score kiisu yahay 65 there are a chance that your website will be approved by Google AdSense waxa chance oo haysataa in website kaaga uu aqbalo xayisimaha ama Google AdSense inuu ku aqbalo marka inaga 65 waxa noo dhiman 5 kaliya waxaan xusid mudan in website keenna jirsaday hal bil ay ugu buuxsantay marka en sida daraadeed ayaan u jeclaanay caawbal inaan jeegreenin kale en aad baan u dadaalnay because 60% tan marina 65 oo isku aqbala 5 dhimana wa inta saacad 100 qof website ka tahsolution.com soo booqto tahsolution.com hadii caawo 100 qof ka badan soo booqto en 65% insha Allah habeenadan soo socdo waan gaarina en website kana xayisima loo furi doona insha Allah marka waa maxay Google AdSense bal Google AdSense isagana aan jeegreey hadda kan waxa waye wa probability ga lagu ugu aqbali karo Google AdSense marka Google AdSense bal aan jeegreey isagana Google AdSense login marka qofki aan lahayn waxa way sign up waxa la dhaha ama haduu furanayo oo register gareynaya laakiin aniga horeyan u leeyahay Google AdSense Google AdSense waa meesha aad ka codsan doonto in website kaaga xayisiima loo furo ama in xayisiima loo furo sida ogtiin aniga haddii website kaaga wali xayisiima loo furin laakiin Google AdSense wuu ku xiriirsan yahay inaad ku xiriiriso website kaaga Google AdSense waa qasab hadda su'aalaha meesha waxaan u jeedin waa profile-kayga oo xagga sawirkayga ka muuqdo abka tag@gmail.com oo gmail-kayga Google AdSense waan leeyahay marka waa kana su'aalaha leeyahay getting your site ready to show ads
nice work, you have completed all the step that the man wa dhamay stalid ay xagan saw jeedin wa ta solution.com marka your profile is complete, profile ki wa complete, add setting confirmed, laakin hal step ba ya haray, halka step wa idin haray na waatana wa idin tusaya waatan, thanks for connecting the site. Sida u jeedan labadan hore en waxa la siiyay tick, xagan tick ba ka muuqato, xagana tick ba ka muuqato, marka tan ba ya hartay. Tan hadii tick la siiyo website kana lacag ba oo bilaaban doonto insha Allah ta'ala. Marka wili ma nacodsanin, laakin waan codsan doonaa habeenadan soo socdo, waa hadii 65% gaarin. Hadsa u jeedan tahsolution.com ba xagga qoran getting ready, wuu diyaarinayaa ama ready inuu noqdo diyaar u yahay. Laakin marka lacagta loo aqbalo getting kan xaggan way ka baxaysaa, kaliya wax noqonayaa ready. Marka si guud noocana waxa loo yaqaanaa Google AdSense. Lacagtaada marka account-ka lagugu soo dir lahaa iyo meesha lagugu soo dir lahaana waa kan payment-tigaas waaye. Marka inaan sii galgalno diyaar umiye, because address-kayga iyo waxa waaye account-kii wixii dhan ba xaggaas ku qoran in la arkana ma sii rabo. Laakiin meelihi lacagta kugu soo dhici lahayd iyo waxyaabaha soo dhan xaggaas waxa waaye ayd kugu diyaarsiin. Marka si guud waxaa idin kula talaalin karaa inaad website samaysataan, maqaalaa soo gelisaan, muuqaalaa soo gelisaan, oo qoraalla ku qortaan si micnaha lacagaad ugu samaysan. Waana wadada ugu fudud oo tusaale hadda adigoon ciyaarin, adigoon heesin, adigoon wax kala sameyn, adigoon muuqaalka iska lahayn, sharaftana iska qaadin aad lacag ku samayn karto. Marka intaas ambaan jeclaa iscaawina idinla wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.